waxaanu jeedinaynaa aniga iyo guddoomiyaha degmada dhahar anigoo ah barasaafka gobolka hayland iyo taliyaha qaybta gobolka warar ilaa shalay ilaa xalay laysla dhex maraayey oo kutirguteena oo la leeyahay somalilan baa soo gashay gobolka hayland iyo xeryaha laga furay warkaas waxaanu caddaynaynaa inuu been yahay dhallinyar ayaa buubuuninaysa facebooka facebookanaisu geysay warkaas waxma kama jiraan weeye sawiro iyo been abuur weeye wax kaloo laysu geygeeyey waxaanu caddaynaynaa barnaamijkaas la buunbuuninayo inuu yahay waxba kama jiraan aan soomaalilan dhulkan iman karin 60 kilomitir iyo 100 kilomitir in ka badan bay xagga waqooyiga ciidamada puntland ka jiraan mana soo dhaafi karan oo galbeedka ah dhaharna waxay ku taallaa meel laamiga aan ka fogeyn soomaalilan maaha mana haweysan karto mana niyeysan karto ciidama puntland oo goostay oo soomaalilan galayna ma jirto warkaasu waa waxba kama jiraan waa war ma dhalaysa warkaas baan rabay inaan ku caddayno shirkayga saxaafadeedka oo maanta ila xalay baraad bulshada arrimahaasa haystay waxba kama jiraan baan cod gaaban iyo cod ilaba ku sheegaynaa annaga oo dhan mas-uuliyiinta heer gobol ilaa heer degmo halkan waxaan isugu nimi inaan jawaab cad ka bixino warar kutirkuteen ahaa oo been ahaa oo ay dadku ay la wareegayaan social media waxaas waxaan leenahay waa wax kama jiraan waddanka waa la og yahay waa waddan puntland ah gobolka hayland oo dhan khaasatan degmada dhahar waa degmada keliya oo lagu puntland si rasmi ah oo gobolka hayland oo dhan dhammaanteed waxaana ka furan dhammaan xisbiyadii dowladda puntland oo dhan urur siyaasadeedii calamaantii waxaa ka taagan puntland haddii aan lahayd guriga gobolka guriga degmada iyo qaybtii dhammaan waddankuna waa lagu nabdoon yahay wararka beenta ah oo wax kama jiraanka oo ciyaalada yar yarka ay kusoo qorayaan social media-da baan halkan isugu nimi inaan beenino aan waxna ka jirin somalilan dhul noo dhow maaha dhulaan xuduud la leenahayna maaha ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba laamiga waa sida ay sheegeen guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybtu wuxuu noo jiraa 30 kilomitir qardhona wuxuu noo jiraa 40 kilomitir marka waxaan leenahay anagu ma noqon karno dad lagu hardamo siyaasadayada iyo mowqifkayada iyo hadaafta iyaduna waa cadyihiin inaan nahay dad puntlander ah oo aan mataqaanaa aan maamul kale meesha ka shaqayn dhammaan madaxweynihii dowladda puntland waa tuu noogu yimi socdaal guddoomiyihii baarlamaanka ku xigay wasiiradii arrimaha gudaha maaliyadda dhammaan wasiiradii kale dhammaantood way yimaadeen taliyihii ciidanka dhammaan way arkeen inuu yahay waddanku waddan puntland ah in la raacona maaha qodobada tan iyo wiilashan yararka oo haraadiga oo wax iska soo qorqoraya beenta waxaan rabnaa inaan halkan war saxaafadeedka iyo ku saabsan yahay hadallo ku tirkuteen oo aad dhallinyaro facebookyada iyo geliyeen oo ku qoreen oo aa dhahar somalilan ba haysta waxaan caddaynaynaa gobolka hayland inuu yahay puntland gacanta ku hayso cid ku wehelisa aanay jirin somalilanna aasaar iyo awooda ku leedahay aanay jirin intaa waxaa dheer waxaan leeyahay qoladan facebookyada ay wax ku qoraysa oo beenta ka mayac mushtaraysaa war beenta joojiya inay dembi kabaair tahay idinna waa ogtihiin waana laydinkula xisaabtamayaa if iyo akhraba hayland waa puntland dhahar waa puntland annagaa joogna mas-uuliyiintii heer gobol barasaabkii anigoo taliyay qaybta maayirkii degmada xildhibaanadii waa dhannahay wax ka jiraan ma jiraan sawiradan hadda lasoo qaadanayo facebookyada iyo marba meel la dhigayaana waxaan caddaynaynaa ciidamadii puntland ciidamadii somalilan oo meeshaan joogi jiray waa cad yahay warkoodii waa la wareejiyey horaa loo wareejiyey wasiirka amniga maaliyadda dowladda puntland ilaa heer madaxweynaha ogin la wareejiyey ciidamo hadda ka astaysan oo ka jira dhahar ceelbu xingalo laba urur baa degan oo puntlanda dhahar laba urur baa degan ceelbu laba urur baa degan horta somalilan xaggee degantay in laisweydiiyo aasaar somalilan ku leedahay halkan ma jirto qofkuna intuu meel cidla istaago waa urursan karaa mary calas oo odhan karaa waa ciidan wax ka jiraa ma jiraan warkaas waa been abuur ciddii facebook gelisayna waxaan leeyahy ka waantooda waana lala xisaabtami